bangiga Daarussalaam iyo weliba shirkadda Telesom iyo xawaaladda Taj oo ka mid ahaa shirkadihii maanta ku soo bandhigay adeegyadooda ay bulshada u hayaan ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee halkaasi ay ku soo bandhigeen. Wariyahayga Faisal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray. shirkan oo saacado badan gudaha geysa saaka ka socon iyo markana noociisa ku cusbaa bulshada oo madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si rasmi ah u furay ay waxa dhankooda qayb ka ahaa mas'uuliyiin iyo sidoo kale madax tiro badan oo ka socda shirkada caanka deegaanada Soomaalida kuwaas oo qayb ka ahaa shirkada weyn ee Telesom oo dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kale telefoonada casriga ee Soomaaliland si weyn kumanaan ka mid ah shacabiga ugu adeegta waxaana bilowgii munaasabadda gaarka u ahayd daafurka barnaamijkan halkaasi khudbad ka jeediyay Cabdiwahaab Maxamed agaasimaha horumarinta arrimaha bulshada ee Telesom waa tallaabo aynu hore u qaadnay oo muujinaysa dadaalka ay ku jiraan Central Bank iyo wasaaradda maaliyaddu in waddankeenu noqdo mid la tallaabsada qaramada ay mushaarka maayo ku ay naga fogintaba korri waa mid loo baahna waqtigiisa oo la ilaalisaa Telesom hadaan soo noqdo group waxay ku bilaabantay asalkeedii shirkad isgaarsiineed sanadkii 2002 sidoo kale waxaan dhankooda iyaguna ku hadlay goobta u gaarka shirkadda isla carwada bandhig ganacsiyeedka baananka maxamed ibraahim waa gudoomiyaha baanka daarussalaam iyo sidoo kale xamse waa gudoomiyaha xawaaladda taaj waana kuwan iyagu ka hadlaya adeegyada kala duwan ee saaka soo bandhigeen bismillaahi raxmaani raxiim aad baad mahadsantahay faisal waxaanu ku soo bandhignay adeegyada iyada ugu dambeeyay shirkadda xawaaladda ee Taj ay fuliso kuwaas oo ah in si casri ah xawaaladii lagu diran karo laguna heli karo marka in lagu heli karo oo qofku xawaaladda ku heli karo isaga oo aan isdhibin oo gurigiisa jooga uguna soo dhacayso adeega ugu caansan Soomaaliland iyo weliba adeega cusub ee Waafi ee la soo bandhigay waa kulan muhiim oo aan rajaynayno ugana mahadcelinayno bangiga dhexe ee Soomaaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda labadaba in ay soo celceliyaan oo uu noqdo shir aan maanta ku koobnayn maadaama loo bixiyey waa kulankii koowaad waxaan filaynaa ka labaad iyo ka saddexaad inuu sidaa u socon doono oo mar walba uu saa u soo kor loo sii wadi doono marka sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta soo bandhigay isaguna in uu wax kasta oo taageera la barbar taagan yahay hay'adaha maaliga iyo bunuugta oo wax caqabad ah oo mar walba horumarkooda carqaladeeya aan lagula dhaqmi doonin ay siday u kori lahaayeen bunuugtaasu ay hawsha galeen marka aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa Faisal Maxamed Aadan Faisal Fiifa TV Somali Cable Hargeysa.